بسم الله الرحمن الرحيم ان الله سبحانه وتعالى ما ادسكله ان غوبتا ان جوغنو علنكاس او اه علنكي دغمدا غوبدلي انا هورتاغنا هواي وحين الدليل وتها ان ان دح جوغنو دغمدي غوبدلي او وقت الدو مدحيناه جمهوريه او مهدعلينو انو نسيي ان اني دغمنا نوقتو شعبك ان دغمدا غوبدلين اي كما دعليين اي تاغالدس اي دغين marka waxaan ku imaanay kormeerkii oo ahaa gudiga dabagalka ee qiimeynta degmooyinka ee saaki subax hore waxaan soo marnay degmada Shangaani oo ayadana kormeerkaas aan ku tagnay labada degmad kormeerkaas aan ku sameeyney een waxaan u korgelinay waxa ay ahayd een adeegyasha bulshada aan u dooranay sidii bulshada ugu adeegan ay ugu horeeyaan degmada degmooyinkaas iyo council code guud ahaan waxaan booqnay xarumihii isbitaalada ee labada degmo lagu adeegay waxaan boqonay xarumihii waxbarashada waxaan boqonay suuqa weyn ee xoolaha ee degmada Goboldey ee dhanka kala Shangaan waxaan ka boqonay ee suuqa weyn ee kaluunka ee badda ku yaalay ee Curba ayadana ee doorkeeda meeshaas kaga aadana doorkan xooluhu kaga aadana markii aan la kulanay labada degmana ee waxay noo sheegeen waxyaalaha dowladnimadooda ama maamulka gobolka Banaadir kaga dhimin yihiin waxyaalaha ay haystaan way ka mahadceliyeen ee waxaan u taagannahay gudigan iyo guud ahaanba ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka dhamaanteen waxaan u taagannahay inaan u qidmeyno shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiino dowladnimo oo dadkooda isku doortaan rabitaankooda ee qofkii rabaan ay ku keensadaan taas ayaan u taagannahay waxaan baaq u dirayaa shacabka caasimadda ku nool waxaan leenahay waxaad leedihiin dowlad oo madaxweyne xashiq uu hoggaamiyo waxaad leedihiin een gobol Banaadir inta waxayna kaga baahan yihiin een in aad garab ku siisaan amniga caasimadda in aad garab ku siisaan adeegyada arrimaha bulshada in aad garab ku siisaan kaabayaasha dhaqaalaha annaga waxaa ballan qaadi doonaa haddii Allah subxaanahu wa ta'ala uu ogolaado wax walba oo waajibaadka dowladnimada ku ratiba kuratima oo ah inaan daadajino aan fulino adeegyaasha aanu nahayna shacabka si hufan aan ugu adeegno waxaad ogaanaysiin inaad tihiin dadka Soomaaliya dadka ugu fiican adduunka ku nool dadka ugu fiican hoggaamiye fiican haysto waxaad ogaanaysiin inaad tihiin dadka waddankooda maanta qaniga ah aan rabno xeebtan dheer ee meeshan ku taalo in la maalgashto ganacsi Soomaaliyeed oo baaqayna inay maalgashtaan guud ahaan waa ka madcelinaynaa shacabka Goboldey sida ay noo soo dhaweeyeen waxaan kaga madcelinaynaa marka xigtana gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada iyo consulkiis dhamaantood oo madcelinaynaa insha Allah booqasho fiican baynoo ahayd booqashadeena meeshan ayaan ku soo gabagabeynay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.